مانتو اي تاريخ تهي سيديد يوتوانكي بشي سنات لباكم لباتاني يصدح وحن هالكم كو قوان الناشير جرائد وكو سابسان هولقالو يو قرشيال اي حياد دا سيردون كان يبسو قد قران كو ادبا سعودين وآخر كين للاقو قوليستي عيدان كا هي ادا سيردون كا ينبسو قد قران كا ايا دا كدم مقدشو كو قبتاي علابو أي عيدما ذو استعمالان وأي كوشيران ساند عيدان كواسو لو دي خواريش دا الشباب سردون كالصومالي أي سيدو إلى سعودي ساند عيدان لغو سو دحق ريي بدا يعقنا عسي أهان دل كاللو سو قليني إلا إيا ودن كاللغا سو قادي إيا مددي لغا شغين إيا انتبا نيسا أي سيدو كاللو سعودي لغ دقاق إيا حرير كشبكة دا بلاران أو كالجوكتي ديبادة مقدشه iyo gobolada kuwaas oo ka wada shaqeynayay soo iibinta soo rarista soo dejinta dakada ilaa gaarsiinta gacanta khawaarijta dhamaan shabakadii ka shaqeynaysay arintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa niisa ku guuleysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan ilaa iyo 4 gaari oo loo diyaariyay in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadawga khawaarijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya dhanka kale sidoorka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadawga oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde dakada iyo airportku waa laba il oo dalka muhiim u ah qabashada qalabkan iyo alaabaha ay waxay cadeyn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha amaanka waddanka sida u sii xoogaysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadawga dadka loo qabtay hawshan waxa ku jira ganacsato kuwaas oo dawladdu siisay ogolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaateynaya dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaado dambiilayaasha khawaarijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna ha ahaadaan ganacsato mas-uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed